Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalaha sharafta iyo wanaaga badan nolol iyo caafimaad qaba ayaan idin rajaynayaa. Muqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa accumulated medicine. Waa dawooyinka isku tuula ama ku kaydsama caloosha ibnaadanka. Dhibaatooyinka iyo khatarta caafimaad ee laga dhaxlo dawooyinka dadka qaar ka mid a ayaa waxa ay ku sameeyaan a lot of consumption bay sameeyaan ama overusing wax la yidhaahdo ayay sameeyaan inay si saa'id ah u isticmaalaan. Dawooyinkaasi marka ay ku kaysamaan jirka, gaar ahaan caloosha iyo urku jirta, dhibaatooyin ayaa ka dhasha. Dhibaatooyinkaas ayaynu doonaynaa maanta qaabka loo suuliyo ama qaabka jirka looga saaro. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a inay wax loo yaqaano stomach pain ama stomach grabbing inay ku dhacaan. Xilliyada qaar dawooyinku way isdiidaan oo waxaa dhici kara khatar caafimaad oo halis badan oo dawooyin kala duwan qofku hadduu mar keliya wada isticmaalo, waxaa dhici kara qofkaasi inuu khatarba galo oo dhaqdhaqaaqa wadnihiisu u saa'id u kaco oo qofkii uu neeftuuro ama qofku u dhulka ku dhaco. Dhinaca kale, waxaa si toosa u dhaawacma markiiba ama u dhaawacmi kara haddii dawooyin fara badan aad qaadato beerka. Liverka waa meelaha ugu waaweyn ee markaas sunta iyo khashinka jirkeenna u qaabilsan inuu lysis wax la yidhaahdo ku abuuro, gaar ahaan waxyaabo fooryaani jirka marka ay soo galaan, ama waa meesha dufanka lagu dhalaaliyo ee lagu burburiyo ee waxyaabaha sunta ah ee jirka soo gala lagu burburiyo. Taasina waa ku dhaawacmaysaa oo dawooyin badan oo kimikali haddii ay galaan calooshaada, beerka ayay isku duulayaan. Beerkana wax loo yaqaana liver damage baa dhacaya. Waxaa kaloo iman kara liver cirrhosis, liver cancer, xanuunada ku dhaca beerka ayaa si fudud kugu dhici kara. Taana taxadarkeeda inaynu yeelano ayaa wanaagsan oo dawooyinka isticmaalkooda aad aynu iskaga yarayno. Dawooyinka kala duwan ee la isticmaalaa, gaar ahaan dawooyinka antibiyotiku, waxa ay keenaan sidoo kale xanuunka gastritiska ee bulsho ahaan aynu u naqaano gaasta. Taasina waxay abuurtaa inay caloosha gaska ay ka qaadaan dawooyinka antibiyotika ahi qaar baa ay sid ay leh oo ay sid ku jira. Haddii dawooyin antibiyotika aad qaadanaysa, fadlan dhakhtarka kala tasho. Waxa uu ku siinayaa dawo kale oo la yidhaahdo anti acid oo ka hortagaysa dawadaasi gaaska ay leedahay. Haddii kale adigu aan weligaa gaas lahayn, ayaa dawooyinka qalajiyayaasha ee caabuqa iyo infekshanka aad u qaadanayso ayaad waxaad ka qaadaysaa xanuunka gaaska. Taana inaynu taxadarkeeda yeelana ayaa wanaagsan. Haddaba si kastaba ha noqotee, haddii caloosha dawooyin badani ay isku tuulaan ama ay sameeyaan in khashin badani caloosha uu ku tuulmo, sidee baynu uga saaraynaa? Wadiiqooyin fara badan oo looga saara ayaa jira. Labada cabitaan, saddex cabitaan baa maanta inoo saaran. Cabitaanka koowaad waa tamarind juice ama waxa la yidhaahda cabitaanka laga sameeyo raqayga ama xamarta. Waa sunbaabiye aad u weyn ama waa antitoxin weeyaan oo waxay ka samaysaa jirka inay sunta ay ka saarto. Marka labaad, waxay ka abuurtaa dawooyinka jirka ku kaydsama iyo waxyaabaha caloosha ku kaydsama inay dabada inooga soo saarto. Marka saddexaad, beerka ayay inoo nadiifisaa. Sidoo kale, cabitaanka laga sameeyo midhaha la yidhaahda amla, qofka heli kara ama access u haysta inuu heli karo, isaguna dheefshiidka ayuu u fiican yahay, suntana waa uu ka saaraa dawooyinkaas iyo waxyaabaha kale calool istaagu sababo ama substansiska caloosha ku tuulantana wuu saafi garayaa. Sidoo kale, waxyaabaha aadka aynu ugula talinayna bulshadeena waxaa ka mid a inay biyaha cad ay aad u cabbaan oo ay aad u isticmaalaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.